Okay, what's up guys? Today it's night. waxaan ka hadlaynaa casharkeeni 13 sidii loo hagaajiyo setting columns, indent, page color, page border, hyphenation. intaan aan ka bagaraynayna. Okay, sida column-ka loo hagaajiyo ayaan sameynaynaa. Okay, let's now start. I click page layout. I click columns, two column. You see now qoraalka waxaa loo kala hagaajiyay into two columns. qayb watana space u dhaxeeyo qayb tirsan waaye like a journalist. dadka si ay qoranayaan waan ku elnayaa waxaan dhigi three columns. You see that? Yeah, it is here and also as well as here, as well as, yeah, that's what I meant. Let's see. Okay, dad ka laaban rabto hadaysa column, one column normal ku soo laabanay. Okay, column meesha ku dhamaato. Indent now aan sameeyo waa ina indent sameeyo. Indent means what if you want to center or maybe take the line to the right. Let me highlight the first line here. Yeah, so I click layout, one jooga page layout, waxaan tagayaa indent. I go to the left. I can increase or reduce. Midan increase kan qulfanaya halkan aan geeyay. That's how you can indent a text. You can indent the whole of this one. Let me delete this one. Let me indent with this one. Then I click this. That's how you can move this side. The arrow, the upper one dhinacaas ay aadinaysaa, tan way soo celinaysaa. Okay, that's how you can do indent. Page color, if you want to do page color, page layout ku dhufanaysaa. You click page layout, you come page color, then you can click red. This is how it is now, the page color. If you want to remove, you highlight, then page color, then no color at all. You see that? Even you can set without any hiding, any highlighting, and you can also remove without highlight. That's page color. Okay, maxaa noo dhiman? Hyphenation waxaa waaye tusaale markaa wax qorayso like a book iyo qalin haysta markaad wax qorto marka linka ugu dambeeyo eray weyna ama la qorabta like university qorabta marka erayga u dambeeyo marka qorto linka uu dhamaani dash asiinaysa gees kale manadan city qoraysa marka dashtaas waxay tusaysaa inuu eraygan isla socdo. marka computerka saas uu sameyn karaa erayga markuu halka meelaha uu ku dhimaanayo haduu erayga dhamaystirmi waayo hyphenation saaraysa dash siinaya then gees kale ka soo bilaabay ama automatically waa qaadaysa eraygana uu guurinaya. Okay, let us now try a word here. Maybe for example waxaan rabaa university. Okay, hyphenation masarno university. Okay, city. Where was I typing? I was just missing. Yeah, it was here. City. So I highlight the whole text. I'm going to find a hyphenation. Then I have automatic. Marka erey university uni dash algeliyay then inta kale facility inta la keenay way ereyga ku wada mission kama dhamaanin qayb aan qoran. marka safaad ugu saarto hyphenation ka oo ereyga markuu qayb ka qorto qaybta kalena isaga dhan isla guuriba new line gay safaad u sameeyso la garanaysa hyphenation nana leed no hyphenation ereyga dhan halkan full keenaya. Okay, asharkeena intaan ku gabagabeynayna
waxaan idin leenahay good night, good day, good morning, afternoon. Subscribe.